gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka, isu duwayaasha, agaasimo ku-xigeenka, maxalka shaqaalaha dowladda, xubnaha kale ka socda hay-adda shaqaalaha, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore ilaahay baa mahadsan kale, maanta aynu isugu nimid munaasabadan qaaliga ah, aynu in badan ka wada shaqaynaynay inaynu tan oo kale helno. Munaasabadan saddexda ujeedo leh. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan in xariga laga jaro xafiiska hay-adda shaqaalaha. Waxaa ku xigtay in isna xariga laga jaro xarunta maxadka shaqaalaha dowladda ee gobollada bariga. Halkaa gobollada bariga markaan leeyahay, waxaa halkan tababarada lagu bixin doonaa ka faa'iidaysan doona shaqaalaha dowladda hoose iyo dowladaha dhexe ee jooga gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Iyo soo xididii tababarkii halkan inoogu dhammaaday. Runtii tababarkii ugu horreeya maxad ku bixiyay mu ahayn, laakiin tababarkii ugu horreeya xarunta lagu bixiyo buu noqonayaa. In dhowe tababaraydu kumaanaan iman, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxay noqon doonaan tababaro isdaba joog haddii ilaahay raado. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ballanqaadkii uu ku ballan qaaday in shaqaalaha dowladda la tayeeyo, daryeelkoodana la ilaaliyo kaga dhabeeyey. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda oo isna fududeeyey, nala garab taagan mar walba waxaalaya wixii aanu u baahanno ee caawimaa si loo qaado tayo kor loogu qaado tayada shaqaalaha dowladda. Ba saddexaadka waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxda maamulka gobolka iyo kuwa degmada. Waxaan doonayaa halkan inaan ku xuso in maxadka shaqaalaha dowladda in halkan la keeno hawsha hawl hadda bilaabatay maaha. Ilaa 2013 baanu wadnay. Waxaa intaa aad iila shaqaynayay si dhow maayarka magaalada, maayar Maxamed Muraad, oo isna ammaantiisa kulow maanta halkan inaga maqan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka oo isna intii hawsha ay bilaabantay dardar geliyey, kana shaqeeyey, door muhiimana ka ciyaaray in xaruntan ay shaqayso. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo intii yarayda koobnayd uu nala joogay 5 bilood isbeddel weyn oo la taaban karo ka muujiyey hay-adda shaqaalaha iyo qaabka shaqada aynu u qabanayno. Maanta waxaa halkan laydinku keenay maxadkii shaqaalaha dowladda. Tababarada quli lama socdaane, wax alle iyo wixii la socday ee shaqaaluhu heli jireen oo dhan baa la socda. Waxaa ka mid ah in imtixaanadii scholarshipada ee shaqaalaha dowladdu ay ka faa'iidaysan jireen ee waddanka dibaddiisa loogu bixi jiray, isaguna uu la socdo halkan lagu qabanqaabin doono. Waxaa la socda in shaqaalaha dowladda dhexe iyo kuwa dowladaha hoose ay tababaro iyo barnaamijyo aqooneed oo bilaasha ka heli doonaan aqoontooda ka heli doonaan maxadka shaqaalaha dowladda. Waxaa la socda iminka hortiina waxaa yaalo maanta laydin qeybiyey siyaasadihii maamulka iyo maaraynta shaqaalaha dowladda. Tababaradii aad ku isticmaali lahaydeen siyaasadaha, sababtoo ah buuggaa laydin keenay waa qoraal, laakiin wuxuu u baahan yahay in laydinku tababaro sidii aad u isticmaali lahaydeen. Iyaguna way daba socdaan si degdega baana haddii ilaahay yidhaahdo loo bilaabi doono hawsha. Waxaa daba socda in shaqaalihii kale gobollada bariga oo aan jaanis hore u heli jirin inay tababaro helaan, halkan aad ku casuuntaan gobolkan Togdheero waa ku soo dhaweysaan si ay uga faa'iidaystaan iyaguna tababaradan shaqaalaha dowladda halkan lagu bixin doono. Ujeedooyinka laga leeyahay waxa weeyaan, ugu dambeyn in shacabka cashuur bixiyayaashu ay helaan adeeg hufan oo tayo leh oo aqoon iyo cilmi ku fadhiya. Halkaynu soconnaa dowladnimo xoogan micneheedu waxa weeyaan dowlad adeeg fiican siisa shacabkeeda, shacabkuna ay ku qanacsan yihiin. Waxaynu si soo dhaweyn doonaa xiriirka adeegyada shacabka iyo ay leeyihiin iyo xafiisyada dowladdu haddii ilaahay yidhaahdo. Dhowaan waxaa la hoos keenay maxadka shaqaalaha dowladda, maxadka tababarada shaqaalaha dowladaha hoose. Halkana iyagana tababaradooda lagu qaban doonaa degmooyinka gobollada bariga ee Soomaaliland haddii ilaahay yidhaahdo insha allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan waa hadaf weyn oo la gaadhay, waa milestone aynu gaadhnay dhammaanteenba. Waxay u baahan tahay inaad tababarada ka faa'iidaysataan, inaad isticmaashaan oo shaqadii ku isticmaashaan, iyo inaad adeeg fiican aad shacabkii u gudbisaan. Aad baan idinku hambalyeynayaa sida fiicana tababarkii iminka dhammaaday uga qayb gasheen. Kuwa dambena waxa weeyaan waxay noqon doonaan kuwo kasii qiimo badan haddii ilaahay yidhaahdo. Tababaradaan bixin doonaana waxay noqon doonaan kuwo ku fadhiya baahi.
baahidaasoo laba nooca mid waxa weeyaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu waxay leeyihiin shaqooyin u dhexeeyo maamul oo cid walba ay qabato kuwa tababaro guud baan ka bixin doonaa waxaan kaloo tababaro ka bixin doonaa haddii ilaahay idhaahdo baahiyaha gaarka ah ee hay-ad waliba ay gaar u leedahay ama wasaarad waliba ay gaar u leedahay iyadoo marka hore la samayn doono qiimeyn ku fadhida baahida dhabta ah ee taalla gobolka iyo gobollada bariga oo dhan insha allahu tacaala guusha aynu ku wada naaloonayno aynu ka wada madhodhalino garabkeeda aynu istaagno waxaan fili doonaa inay horumar soo gaadhsiin doonto shaqaalaha wasalaamu calaykum waraxmatullahi